kulan looga hadlayay horumarinta iyo ilaalinta aqoonta haweenka ee doorashada soo aadanaya lagu qabtay magaalada Muqdisho kulankan oo laga soo agaasimay xafiiska ra'iisul wasaaraha waaxdiisa arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka ayaa diiradda lagu saarayay sidii loo xaqiijin lahaa xuquuqda haweenka ee 100% iyo wax ka badan sidii ay u heli lahaayeen waxaana ka soo qayb galay haweenka siyaasadda ku jira gabdhaha xildhibaanada doonaya iyo kuwa u ololeeya xuquuqda haweenka Hibaaq Abukar Xasan oo ah qaybsanaha arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sharaxday ujeedka kulankan maanta isugu yimaadeen haweenkan shirkani oo maanta la qabtay waxa loo qabtay ujeedka waxay ahayd haweenka Soomaaliyeed wadadii ay ku gaari lahaayeen 100% iyo inay ka sii tagaan 100% beyond aan tagno marka shirkan waxa isku imaaday haweenka Soomaaliyeed oo dhan waxa imaaday haweenkii ganacsatada haweenka musharixiinta hadda raba inay xil helaan haweenka baarlamaanka ku jiro gudoomiyaha ururka Goodwill Ambassador-ka gudoomiyaha Election Committee-ga xafiiskeena Permanent Secretary-ga xafiiskeena oo marka waxa ujeedada waxay tahay haweenkii isku keenay inaan helno way aan rabno inaan ku socono forward iyo 100% markaan helno insha Allah iyo wixii ka sii sareeyay sidaan u sii heli leen haweenka doonaya inay qayb ka noqdaan hay'adaha kala duwan ee dalka una badan musharixiin ayaa sheegay inay taagan yihiin sida ay u xaqiijin lahaayeen aqoonta haweenka odayaasha dhaqanka oo ah dadka keenaya musharixiinta iyo dad kale oo lagu laray oo ay kamid yihiin ururada bulshada iyo dadka maaragtay ee loo qoondeeyay guddiga inay soo xulaan maaragtay musharixiintooda oo ay soo bandhigaan in laga rabo inay calaamadeeyaan kursiga haweenka anaga markaan saas leenahay gabar gaara iyo qola gaar ah iyo ujeedad gaar ah midnaba kuma jirto waxaan u dagaalamaynaa waa xuquuqda guud ee gabdhaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dalkooda qabiilkii 3 leh aha laga rabaa waa yar yihiin qabiilada 3 leh marka oo hoose qabiil hoose oo 3 leh waa yar hal hal loo kala qaadanaa geed hoose tagay hal hal loo kala qaadanaa intee ka helay marka qofkii ma helaysid ma helay 3 ma qabiil qabiilkan 3 waa in kor la qabtaa قبيل هبل ما يقول 9 كرسي قبيل كهبل ك 9 كرسي له 3 حوانا كرمنا نط قبيل كهبل كلا في سوس اي كراسه او كلا قيدنayaan in la aada ma aha meershas you lose hooyaa joogtada ah xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Nuur ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo helida xuquuqda haweenka ee siyaasadda nimanka markay ay wax raadinayaan gabdhaha wax la raadiyo madaxweynaha ila tag كالي هبل إجله هذا كالي هبل العق يسوقات ما هو ولد قبضة واحد رادينوي قبضها قبل بس إنه واحد رادي اسمها ويلنو إنه واحد راديان أذين كمركة هكسر كوبينا حقوق الدمركة دمر بس مودوذاي حقوق الدمركة وحقودوذا قف كستو إلهي كعب سنايو عدالتكو فكرة وإنه قدوذه معناها مسك هذا إيو فلسفة ده إننا سمينوها أنا كنا هذا ويلش أنت الجبرون وحي قبل مدي دينين ما هو عدي دم ما لا بقتاس وديدن صومها انت كرا او تكتيكال ان لا شقي عبد الرحمن قراني وباين تبعنك مقدشو